رفعات السديدات ايه فصل كافراد ايه دكسيه السره ايه حاج ياسين ايه مقالده بوصاصة ايه واحا اللوغف طيب مناسبات ساقوتينا مناسبات داسي ايه واحا كسو قيب قلي اقو يهانو قيبه كلا دون ايه برشادة سو وربحين تن مقالده بوصاصة نوغو دياريي وريح ايه حمسة عبد الرشيد مناسبات دان اوه هيد ميد لغو ساقوتينا ايه ارديد فصل كافراد دفعات السديدات ايه سكول كسره ايه حاج ياسين ايه مقالده بوصاصة واحا كقيب قلي وحقرد اقون يهانو قار كميدا ماملياش اسكولا دا بوساسو مسولين كسعدي مؤسسة دا المنحاج قدوميا كحيغان كجامعة دا بداعس او هيد مدشي لغو قبان اي مناسبة دا يسيدو كالي والدين انتا اي مناسبة دا سعدي وحي اردي دا فصل كافراد اي دوكسيغا سري حاج ياسين اي بوساسو اي سو بندگين اقون تي اي كبرتين مدد لبية طبان كسانو اسكول كحاج ياسين معمولها قود اسكول كحاج ياسين اي بوساسو عبدالعظيف جامع يمعمول كحيغان كدوكسيغا سري حاج ياسين اسماعيل محمد ياسين وحا اي كور بحيان مرحلة دي اسكول كسو مري ارديدا ان اسكول كان مرحلة بدن بوسو مري رونتي اسكول كان وحا بدقو اها اسكول اي بوساسو انترناشنال اسكول ومركو هوراكو اولا مغالا دا عدان اسكول كاسي جيرين اسكول كحاج ياسين مفرمين runtii mudnaan buu nagu leeyahay iskuulka boosaaso waayo waxaan filayaa isagoo dugsi sare ayaanu dugsiga sare waxaan u jabinay Haaji Yasiin oo markaa ku oolaameen magaalada ka fog oo maxaan ku jiraa ardaydu aan in badan gaari karin dugsiga sare ee Haaji Yasiin muddadii ugu dambeysay ee 4 sano ahayd muddadii ugu dambeysay ee 4 sano oo hadda ay soo dhaafnay 2015 2016 2017 iyo sanadka aan hadda ku jirno dugsiga waxa ka qalinjabiyay ama uu soo saaray arday dhan 375 arday 375 arday uu soo saaray 375 arday waxay wax ka bartaan jaamacadaha dalka iyo kuwa dibadda qaar ka mid ah ardayda fasalka afraad ee munaasabada sagootinta loo sameeyay ayaa iyagana madasha ka hadlay waxayna dareenkooda ku cabireen adalo iyo suugaan waxaan salaamayaa dhammaan macallimiinta sharafta iyo qayaha mudan waana hal abuurayaal xirif fog higsigooda iyo himiladooda iyo helidooduba waa hamuun bixinta haqabtirka bulshada kuwa hagaagsan iyo kuwa halaysanba haddii aan aymiga tiigsanana tirdiraan noqone aan cidina dhanu tiicin karinana tilmaamaye goobaha talintaba tago abidkin taagnaada cabdulaahi sheekh cali maamulaha iskuulka towfiiq xasan cabdalla xasan gudoomiye alminhaaj gobolka bari iyo gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda badacas maxamed cabdiqaadir maxamed waxa ay la dardaarmeen ardayda la sagootinayay waxay idii haray wax yar weeyaan imtixaankana waxaan ilaahay uga bary idinkaga baryayaa in ilaahay idinku guuleeyo insha allahu tacaala oo iskoor fiican aad dugsigiinna iyo dadkiinna aad u keentaan insha allah meel walba aad joogtid inaad ilaahay ka cabsatid oo aad ilaalisid anshaxa aadaabta dhaqanka islaamka aad xasuusatid sida aad hadda arday u diyaar garoobaysaan oo aad waabaqaysaan imtixaanka la gelayo istarlaysadka ay dhici karto qayb in ka mid ah marka imtixaanka la gelayo in naxdin awgeed bareeshar ku dhaco walwalka laga qabo ardada qaybtood hase sameeyaan ka waran imtixaanka qiyaame waxbarashada iyo aqoonta iyo cilmigu iyada ayaa ah furaha horumarka meel kasta oo marka la tago cilmiga iyo aqoonta waxaan kula talinayaa cilmi iyo aqoon socota oo continuous ah اسماعيل محمود يوسف او كميدا مسؤولين تا وسارادة تكاداها قاديد كبادا اي بنتولان وحوار دايدا او بلانقاداي ان وحيابا كغحير ما حافيسيادة دولادا او فضلين دونو ارنتي وحانا او بلانقاداي ان او كالين والباين اللي استاقي دونو وفصل والبو اي روان ما دام اي هادا ما انتا كقلين جبيين مرحلة دي كواد سكندريغا وحاو دوان مرحلة دي جامعة دا ارنتي جامعة دو قف مركو جامعة دا قلايو wuxuu ka fiican yahay markuu dugsiga sare galayo dufcadan sideedaad ee ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare ee Haaji Yasiin ee magaalada Boosaaso ayaa ka mid noqon doona ardayda 12ka bishan aan ku guda jirno u fariisan doona imtixaanka dawliga ee qaadi doonto wasaaradda waxbarashada Puntland Xamse Cabdirashid SBC Boosaaso